وهاجاك dhegeystayaal barnaamijkii hore aad dhegeysateen waxa inoo joogay waqtigii la dilay ninkii la oran jiray Kofil iyo gabaygii Said Maxamed Cabdalla Xasan geeridiisa uu ka tiriyay halkii aynu hadaba taariikhdii ka sii wadayna imankana bal waxaynu eegaynaa mabdii sayidku uu lahaa inuu ahaa mid diineed iyo inuu doonayay dawladnimo maxaa taas muujinaya waa tahay waxaan mar kale hadaba idinku celinayaa aw jaamac Umar Ciise oo arintaasi bal inoo ifiya marka balgabayadii uu dalka hadda markaa kula hadlayay oo ay lagu mariyay aan wax ka soo qaado waa kuwii wadaniga ahaa ee uu markaa ku sheegayay maaragtay muxuu ahaayay in dawladnimona ka muuqanayso ku dheeraan maayo waxaan ka soo qabanayaa geeraar uu kula hadlayay culamada wuxuu yidhi doodna waxaan u leeyahay culamada dafaarka waana idma doocina idinkaygu diimaye dalkaad ibiiseen baa dacarta igu kiciyey waa markay culamadu ku kaceen oo wax ka sheegeen oo yidhaahdeen ninka kanu meeluu wuxu wado ma naqaan doodna waxaan u leeyahay culamada dafaarka waran idinma doocina idinkaygu diimaye dalkaad ibiiseen baa dacarta igu kiciyaye shan haloo idin daran dannigiin ka fiirsada mar waa inaad dayowdeen diirad haddaydin qabateen dadka aydin raacdeen isna weydin degagubi dilaalkii la siiyena dafna kama helaysaan ninkii idin daraabaana ajri iyo ducu heli dibna deeqa ay eebbahay debinta saari maysaan diin niman lahayni dabeer caynsan weeye war maxaa dufulayow cadawo ugu daranteen wanka doosha weyniyo madagadaa u xilatiin qandiga ma iska duubtaan dawarsigu ma fiicne awyaaloo ma diideen jihaadka ma u dareertaan danan iyo seef degta maa ku qaadaan darmaan haad laqooqdiyo doolaab maa u fuushaan wiyalka diirka qaadka biixda ma ugu dadabtaan doobiga xamaalka dakarka maa ka goysaan idinkaa dalkabalee dawlad ma u ahaataan ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay ereygaa waxaan u daliishanayaa inuu dawladnimo maskaxda ku hayey idinkaa dalkabalee dawlad ma u ahaataan ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay mabdi'iisa wixii muujinayey mar kaleeto kolkii uu samray waayadii dambeeto xaalkiisii uu soo noqday maaragtay gabaabsi wuxuu yidhi haddaan waayey calan lay nashiro tan iyo Nairobi miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil haddaan waayey ciidoo naqleh iyo inaan nugaal daaqo miyaan waayey neefaan xarbada naalla ugu fuulo haddaan waayey ruux iga naxa oo iina saba jeegta miyaan waayey naxariis alliyo nebiga jaahiisi marka ereygaa hore oo ah haddaan waayey calan lay nashiro tan iyo Nairobi miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil waxay ku tusaysaa inuu hawo ka qabay maaragtay tan iyo Nairobi inuu markaa gacan ku dhigo haddii haddaba sayidku uu dagaalkaasi kulul ee uu galay uu Soomaalida ku guubaabinayay inay Ingiriiska iska eriyaan dabcan guuldarrada ku dhacday halgankiisii waxaa gacan ku lahaa ama ka soo horjeeday dad Soomaaliyeed maxay ku diidanayeen maxayse dood ahayd aw jaamac Umar Ciise aan idinku celiyo oo inoo soo qaada doodii raggii sayidka iyagu ka soo horjeeday gaar ahaan raggii gabayaaga ahaa ee murtida ku muujiyey doodooda dadka qaarkiis waxay u arkayaan sayid maxamed inuu ahaa haliyey wadaniya oo jihaad galay oo maaragtay muxuu ahaayey diinta iyo dalkaba wax u qabtay magaciisiina haddan weli taagan yahay oo ay weli maanka iyo maskaxda ku hayaan dadna waxay la ahayd ibliis la soo diray oo ummaddii laayey dadkii oo dhan kow ka dhigay xoolihii dhacay oo aan horey loo arag marka 4 gabay oo ay ku eedaynayaan sayidka ayaan halkan ka taataabanayaa mid waxaan ka soo qaadnay Hobya midna waxaan ka soo qaadnay Boosaaso midna waxaan ka soo qaadnay Berbera midna waxaan ka soo qaadnay hawdka ciidda ee dhulbahantuhu dego bal 4 gabay kan ugu horeeya Berbera aan ugu horeysiino waa Cali Jaamac Haabil oo ay xinif sayidka lahaayeen Cali Jaamac wuxuu yidhi allahayow adduunyada adaa untay keligaaye allahayow arwaaxaba adaa qoray arsaaqoode allahayow addoomuhu aday ku irkanayaane allahayow islaamkuma aduu ku acbudayaaye allahayow albaabada adaa ooda oo fura'e allahayow ma awdo xaqaa soo iftimisaaye allahayow aduunba u arxama kii itaal darane allahayow adaan ee xoqoon eedna aan geline allahayow awoodtaada yaa loo aqoonsadaye nin kaloo itaal lihi ma jiro adiga mooyaane allahayow middii uur leh iyo tii irmaan dumarka allahayow umulihii nin dilay ubad jaqsiinayey allahayow agoon iyo miskiin
aadanaha liita allahayow nimaan oday da-iyo habarka oolaynin allahayow min aabi iyo kibir mu'minku idleeyey allahayow ilaahnimo ninkaan kugu addeecaynin allahayow ibliiska u eg oo aanu garan weynay allahayow mid oogada jirka aad insiga moodo allahayow misana aan ahayn awliyana sheegtay allahayow ninkaa ku ankiree diiday amarkaaga allahayow nin aayadaha iyo diinta ku adeegta allahayow misana aanu odhan siday ahaayeenba allahayow aqoonlaawaha eydu daba joogto allahayow adigu waad og tahay waadna aragtaaye allahayow arooryo iyo goor alliyo leylba allahayow ibliiska khalqigu ka ashkatoonaayo allahayow hanagu eegin ku ergaan nahaye allahayow addoommaanu nahay diinta aaminaye allahayow baryada naga ajiib ku ergaan nahaye waxaan u leexanayaa markaa nin la odhan jiray cali maxamuud samantar oo gobolkaa ku noolaa magaalada boosaaso gabay u mariyey sayidkaa u yeeray baa la yidhi wuxuu yidhi i imow xoolaan ku siinayaa waa nin aada loo taxgeliyo ayuu ahaa markaasuu gabay mariyey oo wuxuu yidhi waataan afgaba yeerin jiray yarow ahaantiiye uma yoomo hawd yaalaley hays nin yuururiye ma yagfiyo yaloonkoo cidlo ah yeris nin jiifaaye usba nebi yacquub bacdalya'si buu yaasafaa yidhiye allena u yeel ducaduu yudayoo yoomadoo kacaye suu rabay ilaahay u yeel samirkii ayuube tan iyo nebi yuusuf weliyaa jiro yuu kanaa dhigaye yaa ayuhanebaa laga galiyo bariya yaasiine waxba yaan wadaadoy ka yimi odhanin yaabuuye waxba yuu isiin qaalmuhuu soo yahoobiyaye nin qabiiladiisii yuu tidhi yuu annii rabine yuu fuuna dhaha taladiisu waa yuuxan roob jirine marka waa diiday oo wuxuu yidhi u tegi maayo agtiisana mari maayo nin kaleeto isagoo jooga magaalada hobya ayaa waxa dhacay dagaal laysku arkay daraawiishtii marka waxay moodayeen markii horeeto inay daraawiishta iska celin karaan kolkii warkii loo keenay oo siday wuxu laayeen iyo hoogga ay dhigeen ayuu gabay ka mariyey waxaa la odhan jiray ninkaas geylan nuur guray tumaal buuna ahaa nin gabyaaya oo caana oo la og yahay ayuu ahaa wuxuu yidhi hadday maanso caraf leedahay iyo caashaq iyo xiiso awal baan ka soo carafsaday oo cayn walbuu idhiye cajab weeye maantana adduun camalka joogaaye cayriyaamadii shalay haddii la isku caatoobay cadcadkii la laayiyo raggii ciiradka u jiifay caynaan waraarigii haddii la isku caatoobay ee labada ciidan isu timi ceelka ina diinle cara jooga iyo car soo soco hadday camaladaas noqotay nin cisaaro qaba waxaan lahaa waa la caajimiye alla nimanka waa loo cadgoyn cune abuurkiiye nin caddaaday oo caalimah oo madaxu cawsoobay oo ciidan inuu galo kal hore laga calool duubay ninku waa caruusee warmaha ku cadcaddoo dila rabbi iyo nebaa laga cuskaday caadam ma ahayne caamaannu nahay oo qalbigu naga carruurowye iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya in wadaadku ceeb hurin hayo oo camalku faaroobay iyo inuu cilmi aan lala oqoon curiyay oo keenay caamaannu nahay oo qalbigu naga carruurowye iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya carruur dhalatay oo aan weli guryaha caradna u dhaafin in caloosha laga soo rido oo hadda la cunsiiyo rabbi iyo nebaa la cuskaday ee caado ma ahayne iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya horta naag calooloo jilbaha ciidda dhiganaysa oo waxay carsanlaysaba haddii dumarku soo ciidmo ciyaal aan maalintaa ka hor la arag oo aad ciidagele moodo inuu caawimaa la arki jiray calaf nin haystaaye caanaha kan naasaha ku yaal canuguyuu nuugin cadkana gooya gaalada cad bay camal wadaagaane rabbi iyo nebaa la cuskaday ee caado ma ahayne iyagaa cilmiga noo hayee culamo weydiiya gabagaas ninkaasuna intaas oo calaacalah ayuu uu wax kaga tilmaamayo oo uu leeyahay waxaas ayaa daraawiishi samayn jirtay iyo wax ka daran cali dhuux oo ugu afkharaaraa raggii gabayga u mariyey isagu waa la dooday oo wuxuu yidhi
ninkii weligii diintii bannaan daacad ugu sheega dariiqii rasuulkii ninkii diirka uga qaada daw kulama soo baxo cilmiye waa la diriraaye doofaaraduu wadan jiruu dila yidhaahdaaye iyaguna markaasay ku diidi mahayaane bal in meesha lagu doorsan yahay waxuu daliilkiiya duqaydii badnayd ee ku lumay duudsi iyo jeedal dammanaanshaha reer tolkay loogu dawgalay sidii bay u dabaroorayaan daalinkii rogaye dooxiyo hadday nala degaan degalka buuhoodle waxaa lagu durdurin ee bahay uma darraadeene sidii dumar dagaal iyo afxumo uma dulqaateene diyaar uma hadlaan wiilashii dawladda ahaaye daaroodka waa wada dhasheen diriyo haabkiise hadday deris wadaagaan nin kale dacal ma waayeene alla may iskaga soo durkaan deris ma laayeene gabaygaasna waxa mariyey cali dhuux gabayadii uu mariyey oo doodda ahay kula doodayey u marinayey ninka la yidhaahdo in cabdulla xasan waa gabaga ugu hufan inta kaleeto waa cay iyo maaragtay muxuu ahayey waxaan la sheegi karin haddee waxa la yidhi rag colloobay cay iyo afxumo waa camaladoodii waxaa dhegaystayaal intaasna halkaa kaa gudubno waxaa daba sii socday dagaaladii dhex yaalay dowladdii ingiriiska iyo sayidka iyo daraawiishtiisii sayidka waxaa qalcaddiisa ugu adag ahayd degmada la ydhaahdo taleex waxaa ingiriisku deetana halkaasu ka saaray markii dayuurada uu ku garaacay deetana sayidka iyo wixii ka hadhay daraawiishtiisii waxay u gudbeen dhulka soomaalida ee ka tirsan dalka etoobiya si markaasi dib ay isugu abaabulaan ciidan cusubna ay u helaan wakhtigaasi ingiriisku ah niman soomaaliya odayaal ah ayuu sayidka u diray si loogu soo qanciyo inuu isdhiibo isagana xarun diineed looga sameeyo galbeedka maxmiyadda hase yeeshee sayid maxamed cabdilla xasan ergadaasi waa uu diiday wakhti yar kadib sayidka iyo raggiisii waxaa weerar ay ku soo qaadeen qabaa'ilka soomaalida ee degan dhinaca suhdinta etoobiya dabadeedna iyada oo ay taageero ka heleen ingiriiska ayay qabaa'ilkaas iyaguna ku duuleen xaruntii daraawiishta oo halkaasi si xun ay ugu jabiyeen rag aan badnayn iyo sayidkii dabeetana waxay u baxsadeen imey oo ku taala dhinaca etoobiya halkaasi oo ay gaareen bishii oktoobar sannadkii 1920 dhammaadkii sannadkaasi oo ahayd 21 bishii disembar ayaa sayidku ugu dhintay imey kaneeco amaba duray sida taariikhdu ay qorayso waxaa da'diisu wakhtigaasi ahayd 56 jir sayidku markii laga adkaaday waxa uu tiri haddaba gabay dheer oo dardaarana oo dadka soomaalida ah uu kula hadlayo aw daahirad qarshe haynoo mariyo dallacaad jacayl baad kurtii noola dhirirtene dubaaqiina waa xasaa u galay daara buuxsadae duukamaa heshaan faranji aada wadhigataane dabin buu idin qoolayaa waydin daagayaaye dirhamkuu idin qubaahayaa dib u go'aysaane markaa hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiise markaa xigaana daabaqaada wuu idin dareensiine markaa xigaa dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsadae markaa xigaa dushuu edeenka rari sidaa dameeraaye giddigeedba soomaali baan dayrka ka ahaayeen dhaxaan daraawiishta idhi doonta gaaladae dhaxaan askaara uu dalbaday dabaada taageene dhaxaan dabkii iyo la hadhay dunyadu wadaaye dhaxaan intaan janaana dilay soo dabaaldegeeye dhaxaan dekeeda uu xamiray duniyo roge ninkii diriirta geeya maalin bay dunidu iishaayeen mantu aan diyaafad iyo guul dareejo eegayay
baldayay waxay nagu falin daraf nijaaseedka وهاجاك dhegaystayaal inta haddaba aan kaga gudubno halgankii sayid maxamed cabdalla xasan dagaalkii uu kula jiray ingiriiska laakiin waqtiyada uu socday halgankaasi daraawiishto waxa isaguna jiray dagaal kale oo talyaaniga gumaysigiisa ay kaga soo horjeedeen qabaa'ilka biyamaalka la yiraahdo iyo dad kale iyaguna markaasi taageeray aw jaamac Umar Ciise bal taariikhdaas hayno wado nimanka biyamaal la yiraahdo ayaa waxay isku urursadeen dhulka ay degan yihiin waxayna goosteen inaan nin cadi xeebaha soo joogsan 1902 ayaa talyaanigu wuxuu geeyay niman askar ah oo qortay oo carab u badan meel magaalada markadusheeda ah oo la yiraahdo Finlow biyamaalku markay is urursadeen ayay meeshii dagaal ku qaadeen oo baabi'iyeen anshirib ya kugu daro afka Soomaaliga waatan la yiraahdaa may iyo maxaa tiri hadda raaliga hada afakan mayga waa layga badiyaa inkastoo hadii marmar aan isku dayo oo iska dhigo maaragtay nin wax ka garanaya mid baa hadlay oo wuxuu yiri Finlow mino la soo fadhiistay falaariya finini hay mid baa u jawaabay oo wuxuu yiri Finlow fadhigaygi waaye foodado miyaan ka fiigaya marka askartii halka Finlow la keenay ayaa lagu leefay goor galaba maxaa dhacay marka waxa kacay laba nin oo yaab leh nin la oran jiray naxariis Allah siiye Sheekh Abdi Abikar Gaafle iyo nin la oran jiray Macallin Kabtooli wax badan baan magaciisa doonay Macallin Kabtooli wax dhaafsiyo waan waayay labada nin ayaa ciidamada humayay waxay socotaba sanadkii 1904 waxa dhacay Finlow cadcaday xarxar jilib markaad afarta dagaal ayaa dhacay afartaba biyamaalka ayaa ku guuleystay magaalada marka waxay u jirtaa 15 kilomitir waxay ka xigtaa dhinaca bariga ah arintii waxay isu rogtay dagaal way ka tagtay jihaad bay noqotay culamadii waa soo gashay dhalinyaradii baa gashay dagaalka waxa ku weheliyay biyamaalka niman shiikhaal ah oo shiikhaal gandarsho la oran jiray oo magaalada fadhiyay magaalada marka iyo gandarsho degana oo tijaar aha oo ilaahay xoolo u dhiibay maaragtay muxuu ahaayay culamana aha mashaayikhna aha ragga ayaa dagaalka galay 1905 ayaa jilib marka dagaal dame isna ka dhacay dagaalkaasna way ku guuleysteen qolada Soomaalida ah dabadeed waxa dhacay dagaal la oran jiray Baasanle oo ka dhacay jilib iyo gandarshe meel u dhaxaysa halka ayaa Soomaalida rag badan Talyaanigu kaga laayay wali waxaanu ku jiraa dagaalkii biyamaale Talyaanigu hal talaabo kama qaadin xeebta Talyaanigu marka ciidamo ka doontay magaalada la yiraahdo Casab iyo oo marka uu haystay dhulka Eritreada Libyana waxba laga keenay kuwa Soomaaliyana waa la qoray Arab badanna waxa laga keenay cadan oo Ingiriiska ayaa ku soo caawiyay waagi dameeto Talyaanigu wuxuu isu geeyay laba ciidan mid Muqdisho laga saaray iyo mid marka laga soo saaray dabadeedna labadii ciidan waxay isugu tageen 1906 ayay waxay isugu tageen meel magaalada jilib markaad u dhow oo xeebta ah magaaladaas jilib markaad oo biyamaalka xarunta u ahaydna waxay ka qabteen waardiye biyamaalku markaa buuraha ayay u carareen oo xeebihii waa ka guureen Talyaanigu markii uu taa ogaaday inay buuraha galeen dagaalkii xoogaa yarahe dib uu u dhigay 1908 ayaa Talyaanigu qabsaday Awdheegle iyo magaalada Afgooye inta u dhaxaysa oo wabiga ah dagaal kama damayn dagaalka halkaas uu ku dhamaaday laakiin raggii markaa dagaalka waday dibadda uga yaaceen waxna Itoobiya ayay galeen waxna daraawiish iyo waqooyi ay u kaceen waxna duurka ayay markii dambe iskaga dhinteen oo wax Talyaaniga isu dhiibay ma ay jirin waa hagaag barnaamijkan oo ah kii labaad ee taariikhda Soomaalida ku saabsanana dhageystayaal halka ayaan maanta ku joojinaynaa